jaamacadda Jubkey oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya ayaa xubin buuxda ka noqotay ururka midowga jaamacadaha caalamka International Union of University oo xaruntiisa dhexe ku taala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warkan ayaa lagu shaaciyey bogga rasmiga ah ee ururka midowga jaamacadda caalamka markii magaceeda la soo gaabiyey loo yaqaano IUU, oo sidoo kale ay xubno ka yihiin boqolaal jaamacadood oo caalamka ku baahsan. Talaabadan ayaa timid kadib markii dhowaan kormeelayaal ka socday midowga jaamacadda caalamka ay dalka yimaadeen iyagoona qiimeyn ay ku sameeyeen kambasyada jaamacadda, xafiisyada, fasallada, maktabadaha iyo qaybo kale, una kuurgalay tayada manhajka iyo qalabka waxbarasho, sida uu sheegay guddoomiyaha jaamacadda Jubkey Cabdicasiis Cabdisamed Caagane. Mr. Caagane ayaa ugu mahadceliyey ururka midowga jaamacadda caalamka go'aankan ay ku gaareen in jaamacadda ay xubin buuxda ka noqoto, taasoo uu sheegay inay tahay guul usoo hooyatay baahda jaamacadda, isagoona dhinaca kale ka hadlay fursadaha jaamacadda ay ka helayso aqoonsigan caalamka ah. Aqoonsigan waxa uu suuragelinayaa ardayda iyo macalimiinta jaamacadda Jubkey inay waxbarasho, shaqo iyo cilmi baaris u tagi karaan dalalka caalamka. Sidoo kale waxayna jaamacaddu qayb ay ku yeelan doontaa mashaariic iyo barnaamijyo fara badan oo ururkan ku taageero jaamacadaha xubnaha ka ah. Waa kan Professor Cabdicasiis Cabdisamed Caagane oo ka hadlaya arrimahaas. Runtii waxaan safar uga nimid dalka Soomaaliya anigoo matala magaca jaamacadda Jubkey. Runtii waxaan ka qayb galnay kulan ay iskugu imaanayeen midowga jaamacadaha carabta iyo jaamacadaha Turkiga oo saddex maalin socday. Runtii intii aan halkan dalka joogay, jaamacado fara badan ayaan booqday iyo ururo kala duwan. Jaamacada ayaa hadda isfahan guud aan kala seexanay, oo hadda saa ujeedan jaamacadda ii sheegay Starlab International University oo Turkiga xarunteeda ay tahay. Waxaan isku fahanay dabcan in maxaan ku irahday wixii research iyo wixii student exchange ama ardayda masterka u baahan ama PhD-da u baahan ee jaamacadda Jubkey ay si toosa ay ugu soo xirmi karaan. Runtii barnaamijkaas wuxuu ahay barnaamij aad iyo aad u ballaaran. Turkigan runtii dee wuxuu ka mid ah wadamada aad ay Soomaalida ay ugu xiran tahay haddii noqon lahaa dhanka waxbarashada. Dalkaana runtii Turkiga wax badan ayuu Soomaaliya u sameeyey, haddii waxbarashada noqon lahayd, haddii caafimaadka noqon lahayd, iyo haddii qaybaha kala duwan mataqaana bulshada u baahan tahay bay noqon lahayd. Runtii annagu hadda ujeedkan ugu weyn wuxuu ahay xiriirka jaamacadaha dalka Turkiga ku yaallo iyo jaamacadda Jubkey si la isugu xiri lahay. Runtii barnaamijkan wuxuu ahay barnaamij bilow fiican ah. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala waqtiyada kaloo soo socdana in intaanay kasii ballaarnaan doonaan oo wax badan waxaan ku irahday oo connection ama isku xir dhanka jaamacadda Jubkey iyo jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga inaan maxaan ku irahday aan sameyn doono. Jaamacaddu waxay ka mid tahay midowga jaamacadaha adduunka oo ay ka tahay xubin buuxda, sida hadda arkayseen shahaadadii ii sheegayna la guddoonsiiyey. Runtii dee waxay ahayd in aan full membership ama mataqaanay aan ka nahay xubin aad iyo aad mataqaanaa firfircoon oo buuxda inaan ka nahay shahaadana lagu guddoonsiiyey. Jaamacadda Jubkey ayaa horey xubno buuxda uga ahayd ururo caalami ah oo ay ka mid yihiin ururka jaamacadaha qaaradda Afrika, ururka qaramada midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska ee UNESCO, iyo ururo kale oo isugu jira heer gobol iyo kuwo caalami ah. Maxamed Noor Xasan, Iftiin Sheekh, Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Muqdisho.